maanta halkan u joognaa furitaanka dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya oo ah dhisme ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed lahaansho u leeyihiin laga bilaabo maanta. waxaan rabaa annagoo soo koobayno barnaamijka inaan ugu yeero safiirkeena dalka Mareykanka magaalada Washington danjire Cali Shariif Axmed inuu kelmadihi ku habboon halkan ka soo jeediyo. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya afadiisa marwada koowaad wasiirada arrimaha dibadda iyo maaliyadda howlwadeennada kale ee dowladda iyo kuwa safaaradda iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. mudane madaxweyne anigoo ku hadlaya magaca safaaradda magaca howlwadeennada safaaradda magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Mareykan waxaa sharaf ii ah inaan kugu soo dhaweeyo munaasabadan aadka qaali u ah oo ah muddo 30 sannadood markii ugu horeysay in annaga safaarad aan leenahay meeshaan muxuu ahaa laga iibiyo. safaaraddaas taasoo ka tarjumaysa tilmaamahaadii ahaa sharafta iyo muxuu ahaa karaamada Soomaaliya in la soo celiyo. marka waa aan kaaga mahadcelinayaa. safaaraddaani waxa ay ka kooban tahay mudane madaxweyne 10 qol. marka waxa aan rajaynayaa inay noqoto meel muxuu ahaa asaas u noqoto shaqada weyn ee aan doonayno labadan wadan ee muxuu ahaa wadanka Mareykanka aan saaxiibada nahay iyo wadankeena xiriirkooda xoojintiisa qayb weyn ka qaadata. safaaraddan waxaan ka iibsanay safaarad Colombia wadanka la yiraahdo oo ayagu lahaa muddo 50 sano ka badan iska lahaa ayaan ka iibsanay. marka waxaan rajaynayaa inay noqoto ay saansaan qof walba uu arko in ay tahay Soomaaliya way soo noqoto. Soomaaliya way soo noqoto waana ma arko waxaan kale oo runtii rabaa laba kelmadood inaan tiraahdo. labada wasiir oo maxayd wafdiga la socdo midna uu yahay wasiirka arrimaha dibadda midna uu yahay wasiirkii maaliyadda oo isagu ku dadaalay muxuu ahaa isaga oo ka jawaabayo fariintii madaxweynaha iyo siyaasaddiisa iyo policy-ga ku saabsan ay safaaradaha waxa yara loo dhiibay inuu ka gooyo oo ka tashiilo wax safaaradaheena lagu iibiyo. ambassador Cali Shariif aad u mahadsan yahay. waxaan rabaa markan inaan siiyo runtii safaaraddan dhaqaalaha lagu iibiyey waa dhaqaalo dadka canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed laga aruuriyey. taana waxay ku timid in dakhligii la kordhiyey in lacagihii faraha badnaa ee meelaha ka bixi jiray la kontaroolay in musuqmaasuqii lala dagaalamay. waxaasoo dhan waxaa sabab u ahaa muddo badan aad kala socoteen warbaahinta. haddii aysan ahayn dadaalka uu u galay wasiirkeena maaliyadda maanta maana heleen dhaqaale aan ku iibsanna safaarad. waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo wasiirkeena maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. بسم الله الرحمن الرحيم. مدن مدحوينه iyo marwada madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda awad iyo marti sharafta halka joogtay safiirka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta sharaf weyn bay tahay farxad weyn bay tahay in guri aan leenahay maanta halkan laga iibiyo. aad baan ugu faraxsanahay runtii oo ka nasiibkana saar weeyaan calankii Colombia laga dejiyay Kenya la saaray waa farxad weyn. mudane madaxweyne annagoo tixraacayna baaqaagi ahaa in hantida qaranka wixii dumayna la hagaajiyo wax kalena aan ku darno meelaha muhiimadu saarantay adduunkan aan safaarada ka samaysano annagoo taabujinayna baaqaagi clearka ahaa ee aad nasiisay ayaa tani kow ka tahay waxyaalaha aad tiri qabta. maanta waxaan ku faraxsanahay sidaa daraadeed iyadoo maanta suura gashay in la furo waxaan noogu xigi doonaa sida amarka aad ku bixisay inaan mid ka samaysano magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa iyadana ku tira jira meelo kale oo badan baan doonaynaa safaarada in laga sameeyo. dakhligeenu waa yar yahay laakiin waxay ku suura gelisay waxa weeyaan iyadoo oo wixii dalkaas soo galay la isla ogaado meeshuu marayo oo iyadoo amarka dawladda lagu socday amarka madaxweynaha wax waliba halkay marayaan la ogaado dad yow Soomaaliyeed baad ogaanaysaan ayay tani ku suura gashay in la sameeyo. waxa kale oo ku xigi doona oo ajendaha noogu jira ama qoondaha noogu jira
in Pretoria mid laga iibiyo in meeshaan ku leenahay muxuu ahaa la yidhaahdo Nairobi ayadana dib loo dhiso waxyaalahaas baa ku jira madaxweyne amarkii aadna siisay baana lagu socdaa waxa kaloo ku jira in kuwa kale burbursan la dayactiro ayaa iyagana meesha ku jira waxa ku jira oo kale wixii hanti aan leenahay dalka gudihiisa in iyagana lasoo tirakoobkaas oo madaxweyne dhammaad ku jira oo hadhow aan ku keeni doono ciddii ku jirtana laga saaro dadka Soomaalida dib loogu soo celiyo aad waxaan doonayaa halkan madaxweyne dhowr jeer baan anagu halkan imi oo aqalkan iyo aqalka kale isku soo aragnay kana lagu conclusion ku noqday safiirka Ali Sharif iyo aad ugu mahad celinaya iyo wasiirka oo iyaguna tamarta ay lahaayeen dul dhigay ayaa runtii aan u mahad celinaya dhalinyarada ka soo shaqeysay Soomaaliyeed halkan ka shaqeysay wada volunteer-ka ku shaqeeyay runtii volunteer-ka ku shaqeeyay madaxweyne ayaan mahad celinaya madaalayaasha ayagoo lacag qaadayn haddana halka yimaado madaxweyne u shaqeeya dalkan ayaan mahad celinaya finally waxaan mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha oo markuu ogaaday inaad halkan imanayso madaxweyne this time 2 week ka shaqeynaya in lacagtan suura gashay la soo diro oo amar bixiyay runtii in lacagta suura gashay in la soo diro oo maanta aynu halkan lacagtii aan tirino aqalkan inagu soo wareegno saadaradeed waan ku faraxsanahay anigu ruuxani waxaan iska ilaalinayaa emotion inuu galo meesha aan wax qaribaan iska ilaalinayaa really marka aad baan u mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wasiirka aad u mahadsan yahay maanta waxa aan furayno waa dhisme safaaradeed oo ay safaaraddeenu ku shaqayn doonto oo ay kirada uga bixi doonto oo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed insha Allah ay ku shaqayn doonaan laakiin safaaradda hore u furneed waxaana safiiradii soo shaqeeyay kamid ahaa wasiirkeena arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad oo muddo halkan safiirka ahaa waxyaabaha wasiirku uu noo sheegay waxaa kamid ah inay jireen dad Soomaaliyeed oo reer Mareykan oo is abaabulay oo rabay inay safaarad dhisaan qarashkooda ku dhisaan marka waxaan rabnaa asagoo ku hadlaaya magacii wasaaradda arrimaha dibadda iyo inuu yahay nin idinku dhow qulubtiina ku dhow inaan halkan ku soo dhaweeyno wasiirkaana madaxweynaha ku soo dhaweyn doona waadna mahadsantihiin وماسنت عبد النور مدحوينه ورود مدحوينها صاحبك وزيرك المالية سفيرك iyo hawlwadeenada safaaradda volunteerska iyo dadweynaha Soomaaliyeed we are also I'm told that also a representative from the State Department is here. They have been always supporting us, so they are also welcome to this important occasion. Marka intaana madaxweynaha soo dhaweyn waxaan rabaa inaan laba kelmadood sheego. Kelmad waxa waaye mahadnaq. Kelmadna waxa waaye is-xusuusin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mareykanka joogta oo safaaradda aad u garab istaagay oo iyagu markii hore ballan qaaday inay safaarad iibiyaan inaan u sheego in aan kelmadan iyaga u sheegayo kelmaddu waxay tahay gadaal baan ka sheegi doonaa madaxweyne waxaan u mahadnaqayaa hortaada adigana jeclaan lahaa inaa ogaatid muddo badan la sheegay dad Soomaaliyeed oo gabdho u badan oo volunteers ah oo tan iyo 2015 markii safaaraddii Soomaaliyeed dib loo furay 24 sano ka bacdi markay ay xirreyd dad Soomaaliya gabdho yar oo Mareykan ku koray iyo gabdho kale oo ilmo korsanayay oo Zahra Abraar ugu horeyso inay volunteer ku shaqeeyeen from day one waxaa kamid ah gabadh la yiraahdo Cosab Sumaya marmar loogu yeero oo qoftii ugu horeyso halkan ka volunteer garaysa ahay ina Cabdiilaah Maaligo waxaa kaloo jirta gabadh la yiraahdo Khatra oo iyaduna volunteerska gadaal soo biiray waxaa jirta gabdhihii tagay Ayaan iyo Leila iyo oo iyaguna shaqooyin kala helay laakiin safaaradda volunteer joogta waxaa kamid ah gabadh Xaali la yiraahdo oo konferensiyada ugu waaweyn wadankan kaligeed sameeyay sigaani madaxweyne dadkaas iyagoo volunteers ah subaxdii 7 waa soo galaan habeenkiina waxay shaqeeyaan haddii loo baahdo ilaa iyo midnight ma aha ka badbadin waa hadal runtii waxaa kamid ah
وحكمل علي باشي وإن كستو يسوي شغالة سفارة هاي وياهي درول لكن درول كنا كلمة عيبة معها ما قال يسوي واحد درول هي واحد بدن بيهاي إلا هي معنتي سفارة أنت على فريد حتى شقيلي مرة كتار كود مدحويري إسرائيل وحصول قدا مركب مرتينوت مع شباب وحصول قدا سودة كوجو قيبي حيسا هو قبل سفارة إيش غيسو وحا يجونا مدحويري محد iyo sheegid mudan tilmaamid mudan dadka Soomaaliyeed ee Mareykanka jooga from California to Maine iyo inta u dhaxaysa oo ay ugu horeeyaan dadka reer Minnesota iyo dadka reer Ohio iyo Virginia oo ah dadkii iyo Atlanta intaan taasiya sheegay iyo Atlanta iyo waan sheegay madaxweyne Soomaalida Mareykanka joogto dhan uma ay kala harin way kala dadaal badnaayeen way noo kala dhawaayeen kulligood waxay garab istaageen safaaradda la'aantood safaaradda Soomaaliyeed meeshay gaartay ma gaarteen taas marka waa mahadnaqi طبعا madaxweyne waxa kula taagan shariifka maxamed oo isaguna ahaa entertainmentka safaaradda madaxweyne waxa halkan jooga oo ammaan mudan amaanta ugu badan beerhabis mudan nin Soomaaliya oo injineer ah oo $30,000 geliyay safaaradda markii ugu horeysay si Dubai madaxweyne Cabdullaahi Barrow xaqaas madaxweyne waxa kaloo jira oo jeeda maanta inuu joogo ma qaano nin la yiraahdo Nuur oo isaguna Nuur ma jooga Nuur Sheekh ya ما نور كان واقع نور كان ومدالية وحاجة نور كي أو شيخ يالكم كل من جري أو سنترال بنك مدعو كان جري مقطع وايلا نور شيخ علي ميلا نور شيخ عبدي أو أها سفارة دنيك أسميه إنترنت سيستم كا لعق لأنا وشقي مدحوينه أنت سوى أمانتي ضدك بدن أمانته بدن وبديهين